بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. إخواني في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. علماء حرتودا صحفدا دنياردا والدينتا أرديدا دمان وإن سلاميا إلى أيضا بركيو سأجيب تقعد سأجيب تاني يا وقت يصاد ويل على سنة إلى يعني كعب عليه سبحانه وتعالى أنا ما أنت ده ما بهذا كرو بريهان ويارا حن وسهر جب عجري لكن مهم دون بان حير ساقط طبعا إن شاء الله وتعالى شيخ إنه وشا السوق ذا يهاي ما عاد كان أرتوا ما عاد مدلل وتامة يي للسوق يي إنه مرؤون dhaqan galo oo hirgalo laakiin ilaahay subhanahu wa ta'ala maanta oo galaaday in xafladiisa la qabto barina shaqadiisa rasmi ah ay bilaabato heer badan oo soo maray tala badan waa lagu bixiyay oo waliba dadka sida khaas ka ay qosaysay ay u taabanayso ardayda marka yaani ay quraanka soo bagaan oo shahaado siyaan malee ku wareejiyaan ayna hayn iskoolna ila abwaayde marka waxa wayna toos u aadin karin waxay ay ahaayeen quraan kariimka laga cusay ay bareen ma ahkaami tajweed isoo xun ku wato wa ma hata qayb qaar ay bareen qiraa'adka ay bareen waxa laga maarmi way marka ardayga inuu noqdo nin dhan walba ka dhisan oo dhanka maadiga ka dhisan nin dhanka diiniga ka dhisan talidiisa aad bay u badnayd heer badan buu soo maray rafaad badan buu soo maray xaqiiqa xitaa waxa la raadiyay goobo badan oo magaaladan ku yeelay booskan boos ka ballaaran inaan helnaa isku deyn laakiin ilaahay subhanahu wa ta'ala wuu taliyaa aadana waa tibaxa allah talada ilaahay waxay noqotay in halkan laga dhigo ilaahay baa u dooray qalab ilaahay wuxuu ugu dooray oon meel markaa ida khayr badan laga sugi doono insha allahu ta'ala wax badan ay kasoo bixi doonaan annaga marka juhdiga annaga un waxa weeye in dadkaasi waxbarashadoodii ay hor u sii socoto hadduu xataa halkan ka baxa hadda muxuu noqon ninkaas waaba ninba dhan walba ka dhisaba oo jaamici ah baahidii marka machadka duu ilaahay naga daboolay marka baahiya fara badanaa jira oon marka waxa iga laftooda wax laga qabto baahan waxaa ka mid ah awalan meel taxfiid ah oo jaamic ah in la sameeyo oo gabdho iyo wiilba wax ku bartaan oo ahlu sunna wal jaamaca ka dhexeeya ilaa machadkan maanta cid goona lagu magacaabi karo ma jiro waa waxa way wuxuu kamid noqon doonaa goobaha ahla sunna ka dhaxay oo kamid noqon doonaa insha Allahu ta'ala ila meel ma private oo shakhsi goon u lahan doona ma waa meel si guud ahla sunna ugu dhaxayso haddana waxaan rabnaa taxfiid si guud ahla sunna ugu dhaxay insha Allahu ta'ala inaan sameyno waxa kale oo rabnaa inaan sameyno haweenka ayagana meel goon u ah oo gabdhaha wax ay ku bartaan awe inaadana ma yaraadaan wali gabdhaha quraanka soo xifdiyaha hadana quraan kariimaado qayb igu gooni ah haweenka ay wax ku bartaan inaan si goon u sameeyno inaan doonin inaad Ilaahayna ogolaa subhanahu wa ta'ala marka macadkan awalan horta waxaan idinku bishaareynaa maadooyinka ku baxaya iyo waxaas markaan guda galo horta diinka waxaan ka dhignay markii quraanka kariimka lagu daray laftiis isagoo taxxiixan ah waliba xitaa waa taxfiidan ay culimada qaar ku dareen sideed maadi oo diini ah iyo sideed maada ama subjects oo marka waxa way ku saabsan maadiga guud waa afar miya waa afar ha sideed maana afar waa diiniga hadaan ku hormaro waxa weeye waa xadiis rasuulullaahi sallallahu calayhi wa alihi wasallam iyo mustalax fiqhi aqida naxwo sarfi siira todobadaas waxay bixi doonaan labada sano ugu hora todobadaasaas toosa siduu sheekh maxamed sheegay xalaaq ahaan laga dhigi doona insha allahu ta'ala oo sida xirta loo baran leedana bari doona dhanka maadigana waa english kiswaxili mathematic iyo arabic eegana afartaas waa maadi waxaan marka doonaynaa marka waxaanna afar sano ama shan sano macaadka haddii ku jirto inaad la mid noqoto sheekh maxamed iyo sheekh shuhri ayaa toor dilahay waydiista subhanahu wa ta'ala oo rag marka magaalada waxa way meeshii loo dhiibay ama gobolkii loo dhiibay qabsan kanaad noqotaan yaa ilaahay ka rajaynaa subhanahu wa ta'ala iyagana juhdi idin ku bixin doona annagana garab baan u noqon doonaa ila idimkiisa oo ra'yi iyaga ka soo furo yaan idin kula maamuli doona ila ninka hadduu waxaan tajaajilada asaga u soo maray aadna waad mari shaki kuma jiro sheekheena sheekh suleymaan
isagana dee waa maqan yahay xanuun baa jira oo hooyadiis xaggeysa faatixuu soo codsanayay de wuxuu jira sheekha meel nairobi weliba muddo loo sii soconayo waxaa kasii jirta yuu sheekha aaday halkaasuu sheekha jira isagana marka ilahi waxaan weydiinna subxaana wa tacaala maamahaas inuu ilahi ucaafiya ilahi u weydiinina waxaan halkan kaga faa'idaysanaa marka macaadka armiis aan intaasaan kusoo koobay sheekh aadan shaalle iyo macan cabdullaahi iyo iyo sheekhir iyo raggaasaa dambeeya marka raggaas umaa ka hadli doono waxaan kusoo gabagabayna meeshaan kaga faa'idaysanaya nimiyo horta waxaan joognaa waddankan kenya innaga sida hadda aan rajaynayna waxaan nahay dad qaxooti ah dalkan waad aragtaan mar walba waxaa la qoraya repatriation oo leeyahay waxbaa dib loo celinayaa niyaddeena waxay ku taamaysaa ama aan ku hanweynnahay in dalkeena mar un ku laaban doonno waa dalkeena ogow inaan mar aan ku noqon doonno oon ku laaban doonno yaan rajaynaynaa waxaan marka halkan kaga faa'idaysanaynaa marka tv caalamiga nala joogo madaxda soomaaliya marka waxaan ka codsanaynaa awalan waa madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ra-iisul wasaaraha maxamed xuseen roble golihiis wasiirada kuwa golaha baarlamaanka dhammaan waxaan ka codsanaynaa awalan horta ilahi ka baqaano ilahay horta ka baqaano waxaan ka codsanaynaa horta cabsi ilaahay codsi ma galayso waxaan ka dalbaynaa horta cabsi ilahay inay daa'imaan oo ilaahay ay u noqdaan oo ilaahay ka baqaan oo dalka ay u turaan kuwa mucaaradka ama midowga musharixiinta sheegtana waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo inay ka shaqeeyaan oo ummaddan walaalahooda oo meeshaan ku rafaasan ee yar ee habeenba laleeyahay naga guuro oo mar walbuna hay-ad ay u dacwanayso meel ay ku celisa ayna garanayn inay u turaan oo halkaa markaad waxa weeye baaqa annaga ay la gaarsiiyeen aan rajaynaynaa inay codsiga annaga ay dhegaystaan waan rajaynaynaa dadkan shacabkiinna weeye waa dad muslimiin ah habaarkooda waa la aqbali dacodooda waa la aqbali soddon sano halkan joognaa soddon sano halkan 1991 halkan la yimid waa daati yaas wey daati yaas maxaa halkaa laga qabanayaa raggaan marka diinka bartay ee maadiga bartay ee wax walba bartay ilaahay waxaan ilaahay waxaan weydiinaa dalkan nabad alla nooga yeero iyagana waxaan ka codsanaynaa inay si dadka ay ugu turaan oo si marka ayda xushmad leh hadalka anaga ay u dhegaystaan oo danaha khaaska iyaga ay wataan ay iska tuuraan oo danta caamka ay fiiriyaan oo dadkan meel walba joogo kii yurub joog wuxuu rabaa inuu soo noqdo kii maraykan joog wuxuu rabaa inuu soo noqdo kanada kan joog wuxuu rabaa inuu soo noqdo annagana waxaan rabnaa inaan noqonno halkeen kuu noqonaynaa marka haddii meel waay qola iska maamusho qolona meel kale ay maamusho digaal beeleed uu la qalqaaliyo arrimo beeleed uu laga shaqeeyo nidaamkaas nidaam ilaahay iyo rasuulkiisa ay ammaaneen ma aha nidaam khulafada ay nooga tageen ma aha waxbaad dabagadanaysaan dalkaas ha u horseediina inuu gacan kala galo dalka ha u horseediina ina diintiisa laga baabi'iyo dalkan ha u horseedin ina shacabkiisa laga tirtiro ha u horseedina allah idan barakeeyo khayr allah idin siiyo madaxda anada tihiin waa idin xushmeynayna waa idin xurmeynayna dalka inaan ku soo laabana ka shaqeeyo allah idan barakeeyo inta ayaan kusoo afmeerayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu rabbi alcaalamiin sal allahuma calaa sayidina maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin awalan waxaan aada u salaamahayaa mashaa'ikhdayda meesha fadhida iyo dhammaan culimada kaleeta ee meesha soo xaadirtay iyo shacabka saxaafadda iyo dhammaan nin walba maqaamku ku fadhiya aad baan idiin salaamahayaa waa magacayga un baa laiska soo qaaday hadda wax maaragtay oo munaasab oo aan kasii hadlay aad ooma garanhayo maxaa yeelay culimadii baa intuba taabatay insha allahu tacaala maadaama fursad yar la isiiyey anigu wuxuu ku socdaa marka insha allahu aan kaga faa'idaysanayaa fursadayda awlaadda zamankan joogta ilaahay wuxuu ina siiyey subxaanahu watacaala waalidiintii iyo awlaadda fursad uusan siinin waalidiintii idinka horreysay iyo awlaaddii idinka horreysay marka anigu waxaan dhihi lahaa insha allahu tacaala dadka waalidiinta ah ee hadda jooga iyo kuwa maqan iyo awlaadda hadda joogtaba waxaad ogsoon tihiin ood ka dharagsan tihiin waxbarashada qiimaha iyo qaayaha ay leedahay iyo awlaadii oo gacanta ka baxday oo hadda qaxootiga nala joogta qaabka ay hadda marka ay u shaqaynhayaan ama qaabka awlaadda ay u dhaqmayso inay dhammaantood meelaha derbiyada tuban yihiin inay timihii wada kala badh xireen inay noloshii ay ka dhacday waad wada aragtaan marka maadaama fursad laynii sameeyey oo macad laynii dhisay oo laleeyahay yacni wax kharasho hadda iniga macadkaas dhismihiisa laynaga rabana uusan jirin tarbiyadii iyo mashaa'ikhdii waaweyneyd oo culimadana ay leedahay annaga diyaara oo dadka waxbarayna waa fursad aan dib dambe aan dad usoo mari doonin hadda ka horna aan maaragtay awlaadda idinkii idinka horreeyey aan soo marin marka waxaan dhihi lahaa bulsho weynta soomaaliyeed ee degan kaamka inay ka faa'idaystaan fursadda qaaliga ah ee ilaahay uu ka suurageliyey subxaanahu watacaala
culimada iyo mashaayikhda iyo maamulka dhamaantood marka insha Allah ta'ala macallimiintana hal yar baan ayagana u dardaarmahaya dhamaan dugsiyalka dhigta een zamankan aan joogno macallimiintu xogaa nin walba wuxuu ku xisaabtamaa inta ilmaha u joogta asagoon fiirineynin waxbarashadooda asagoon fiirineynin yaani inay hore u socdaan marka taas ayada in qalbiga laga jaro oo lagu fikiro in ciyaalka ay wax bartaan oo lagu soo tarbiyeeyo inuu macad ayaga ka sareeyo uu jiro oo markuu ninku ilmaha quraanka uu dhameeyo uu hore u soo gudbiyo si degdeg ah uu ku soo tashkiliyo uu soo ku xisaabtamin inay dugsigiisa wax ka nusqaamayo ee Nairobi waxa laga sheegay inay meelaha fadhi ku darada marka isku imaadaan macallimiintu oo nin walba macallin kale warmaanta ciyaalku waxba ka tagay ilaa shilin baa lagu xisaabtamaya ani maanta laba ilmood baa iga tagtay xaafadii baa iga gurtay oo dibadda aaday marka meesha waxbarasho looma joogo nin walba muxuu ku xisaabtamaya ilmaha meesha fadhi marka waxaan rajaynaynaa inay macallimiintu ay taa qalbigooda ka jaraan oo ay ku fikiraan in awlaadan ay soo saaraan waxaan aad u ognahay inta dhalinyaro ah ee ciyaal ziya ah ee noloshu ka dhacsan tahay magaaladan joogta in ay yihiin dad quraanka la soo baro macallimiintooda ay joogaan waa nasiib darro marka adigoo macallim ah ilmihi aad quraanka barteed ku juhdinaysay eed ku dadaashay inuu hadda maalinkii ka horimaado isagoo xashiish cabahaya oo banaanka nolosha ka dhacsan macallimow waxay ku tahay nasiib darre ku tahay waxaa la doonayaa inaa waalidkiina uu fikiro macallimiinta ay fikiraan oo ilmaha markuu qur'aanka uu sii dhameynayaba lagu soo tarbiyeeyo oo lagu soo qalqaaliyo markii horeba higsigiisa laga dhigay inuu macad u furan yahay maadaama hadda uu macadkan bilow u nooyahay waxaan doonaynaa intii hore way dhaceen wixii dambe in laga fikiro oo laga gaashaamto oo macallimiintu ay ku fikiraan oo niyadooda taa ay geliyaan ee ay ahaato in diinta islaamka kor loo qaado marka waanan maartay biyay waanan badiyay culimadeedi baa joogta oo munaasabna ima hadalku marka insha Allahu ta'ala intaasaan rabaa inaan fursadeeda aan ku soo koobo asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh